How are you? I'm fine. What's your name? Vivian Ayemba. Are you Kenya? I am Kenya. Kenya. Somali language. Somali language, I don't know. Kenya, beautiful girl. Yeah, we are beautiful. Yeah. Adi Mahan, massage and look. leg way fahmi laaday marka asxaabta waa arkaysan waa wasiirki dhadhamiska oo masaaj wali ah loo sameynayo dhamaan umada Soomaaliyeed waa soo dhaweeyneena een caawa arkaysan masaajkan hadii aad doonayso Nairobi ka shidata dad badan ay raadinaa oo dha wasiirki aabe ina la kulan arabna Nairobi u joo hadaa ganacsata aad tahay aad doonayso in xayeysin lagu sameeyo oo aad joogtid Nairobi een waxaan leenahay nala soo xiriir hadii amandheere joogtid hadii laamu aad joogtid hadii wajeer aad joogtid marka meelo badan oo ka tirsan ee wadanka Kenya ayaa tagi doona dhamaan umada Soomaali meel walba joo waa soo dhaweeyneena ee marka timahan quruxdan wajigay sidaan waxaa loogu qurxi lifetime barbar waa arkaysaa sida maanta u qurxanahay madaxeega loo qurxiyay ee lifetime waa timajara ugu shidan Nairobi gaar ahaan Isli ee tamam Alfredos ayuu ka soo horjeeda maanta marka waxa leena xitaa wajeer meel walba oo Soomaali joogto waa aadi doona qof walba oo ganacsata durdur media oo doonaya in xayeysintiisa loogu sameeyo oo soo dhaweeyneena dhamaantiin waa arkaysan een baabacato shara hadii aad doonayso xaaladda horta een meelo badan oo Soomaali joogta jirta sida Laamu iyo Mandheera iyo wajeer iyo een Gaarisa iyo meelaha soo dhan in la yeeyay raaleeshay dhamaanta ayriyaasheedan waa soo dhaweeynaya Nairobi ya imaade mana le masajen ma soconays Nairobi ya imaade timaha lifetime ma ka jareen ma soconays marka waxa idin leeyahay quruxdan aad arkaysaa waxa laga yaabaa in aad imaleysa ajnabi laakiin ajnabi ma ihi igu khaldoomi waa baba atoshare badbaadi faka umada Soomaal laalkaan aad arkaysaa ni quruxdan waa baba atoshare oo loogu kala kiciyay lifetime barber shop waxaanu ku yaala Isli dabaqa tamam waxa leena hala gaara Alfredos uu ka soo horjeeda caawana masajka soo aad waa lay masajay aad aan lay u kala kiciyay dhamaan umada Soomaali meel walba joogan waa soo dhaweeyneena dhamaan dadka reer Nairobi reer Mombasa reer Wajeer reer Garissa reer Laamu iyo Mandheera iyo meel walba oo umada Soomaali jooga wali waxa rabaa in hidaa iyo dhaqanka masahiga in aan qaato oo tiim masay ah soo booqdo asxaabey Nairobi ya jooga Yuruba u maleen Nairobi Yurub iyada ayaa naaga wanaagsan waa u jeeda quruxda iyo dhaldhalaalka iyo iseelka baabacato share dhamaantiin buu haydeelayna welcome soo dhabaada Nairobi ayay ka shidatay ku xiro $10 ilkahaada waa qiimihii ugu jabnaa oo ay ku sameeyneyso xarunta Suffolk Health Center oo ku taala degmada Xamar Jajab waan ogahay inaad doonayso in aad ilkahaada xirato balse qarashka badan aad ka carareyso hadaba xarunta Suffolk Health Center waxa ay ku fududeynaysaa in aad ku xirato $10 oo kaliya ilkahaada muddo hal bil ah ayay soconaysaa qiimo dhimistan hadaba ka faa'iideyso oo gaar xarunta Suffolk Health Center oo ku taala degmada Xamar Jajab gaar ahaan ka soo horjeedka degmada dhammaan macaamiisha daneynaya in ay ilkaha xirtaan kaliya waxaa ka baxaysa $10 oo ah nambarka dhakhtarka ilkahaada ku xiro $10 oo tag Suffolk Health Center ama la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda balanteena waa $10 ku xiro ilkahaada oo gaar Suffolk Health Center Xamar Jajab ayay ku taala.